asalaamu caleykum waraxmatullaahi wabarakaatu akhyaarta sharafta iyo milgaha leh ee eh, hawada naga daawanaysa ay kusoo dhowaada barnaamijkeenii baadiso oo habeen kasta oo caawo kale aba aada uga barateen inaanu idiinka soo baahinno star t v qorbadeenna caawa ee eh, barnaamijkeena baadiso ayaa waxaaanu ku eegi doonaayey maanse ku maahmaaha ama gabay ku maahmaaha sugaanta soomaalida sida dad badan oo ajanebi iyo soomaaliba isugu jira ay ka marakacayaan suugaanta soomaalidu waxa ay door iyo saamoweyn ku leedahay nolosha dadka soomaalida ma kala maarmaan suugaan haddii lasoo qaado iyo dhinacyada kala duwan ee nolosha soomaalidu haddaba beyd ama beydad dhowra oo israaca oo ka mida gabay ayaa lagu suntaayo yeesha astaanta maanso kumaah maah amaba gabay kumaah maah beydka amaba baydadka maanso kumaahmaaha waxaa gaar yeelaya oo ka soocaya baydadka kale ee gabayga ama maansada ay kamidka yihiin ribnimada iyo naqwada baydadkaasi ay xambaarsan yihiin oo lagaga kaaftoomi karo in lasii doon doono ujeedada iyo dulucda markaasi uu gabaygu abwaanka tiriyay markaasi uga golleeyahay waxaa kale oo la odhan karaa waa beytelkasiidkii gabayga amaba maansada beydka ama baydadka maansa kumah maahu haddaba qormadeenna amaba barnaamijkeena caawa oo guud ahaan aannu ku eegi doono suugaanta soomaalida iyo beydadka amaba tuducyada maansa kumah maaha ee ku jira qaarkood ayaa waxaa daawadayaasha aanu firsad usiinaynaa inay nagala qeyb qaataan oo nagala soo xidhiidhaan barnaamijkan telefoonka shaashada ku qoran amaba uu nambarkiisu yahay eber laba eber sa ara, a sagaa todoaabaeber aaan wixii aragti aaraa afkaar iyo su-aala aba ee ku saabsan barnaamijkani caawa iyo guud ahaan baydadka maanse kumahmaha halkan inu caawa iskaga jalbeebin -e doono ayaa daawadayaashu nagala soo xidhiiri karaan haddaba haddaynu soo qaadanno qaar ka mid a beydadka maansa kumaahmaaha soomaalida waxa aynu tusaale u soo qaadan karraa kuwan soo socdo ay kamid yihiin rag cadaalad waayaa sidii cawsha kalaya waa beyd ka mid ah gabay dheer oo qiima leh oo uu lahaa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee abwaan faaraxlaanjeerxiigasee gabaygaasi tirinayo waxaa laga joogaa in iminka ku dhow amaba ka badan toobaatan sannadood ilaa iyo maantana haddii aad eegto nolosha iyo suugaanta soomaalida meel kasta oo markaasi lagu hadalhayo cadaaladdarro iyo, iyo maamul xumo waxaa lasoo qaadaa gabaygan oo la adeegsadaa iyadoooo laga soo soocayo lasoo miidanayo beydkan ah rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac baydadka maanse kumaha maahu waxay nolosha ku leeyihiin saamayn farabadan islamarkaana way raagaan oo la noolaadaan dadka iyo waayaha ka dambeeya oo markaasi kuma ekaadaan xilligii iyo maalintii abwaanku tiriyey abwaanka way ka dambeeyaan oo nolosha ayay sii raacaan oo jiilba jiil chil ayuu usii dhiibaa beydkan rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaac waxa uu markaasi iftiiminayaa ey maamul xumo meel ka dhacday meeshaasi ha noqoto laba qof dhexdood ama beel dhexdeed ama degaan dhexdii ama maamul dowladeed iyo wax lamid a maamul xumadaasi ayaa waxa ka ratimaya cadaaladarro cadaaladaradaasina markaasi waxa ay natiijadeedu noqotaa kala yaac iyo kala irdhow iswaa iyo markaasi dadka oo kala firdha halkaana waxaa ka ratima guuldarooyinka ummad ku dhaca amaba dad ku dhaca kuwa ugu waaweyn waxaa la odhan karaa beydkani wuu nool yahay oo maanta ayaa loo adeegsan karaa nolosha soomaalida meel kasta oo kamid a marka la barbar dhigo maamulada iyo nidaamyada iyo hanaanka ka jira ummadda soomaalida dhexdeeda maanta amaba dadka af soomaaliga ku hadla haddii ay noqoto shanta beenijaho ee ay ku kala nool yihiin amaba gobol cadaalad darradu waa waxyaabaha ugu badan ee dadka soomaalidu maanta ay la taahayaan ee noloshu maanta la ciirciirayso haddaynu soo qaadanno maanse kumaahmaah gabay kale oo beydadkiisa aynu hal beyd ku cabiri karro waxaa ka mid ah ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyee gabaygii dugsi male ee cabdilaahi suldaan tima cadde waxaanu yidhi dugsimale qabyaaladi waxay dumisa mooyaane dhowriyo toddobaatankii kun iyosagaa boqol iyodhowr iyo toddobaatanki horaantoodii ayuu cabdilaahi suldaan gabaygan tiriyey isaga oo markaasi ka mid ahaa beydkani gabay dheer oo ka hadlayay colaado xilligaasi ka dhisaallaa carada soomaalida markaana ka hadlayey qabyaaladda iyo aaye xumaheeda kuma ekaanin beydkaasi inuu halkaasi ku negaado ee geeridii allaha u naxariistay cabdilaahi suldaan timacadde iyo xilligii uu gabaygaasi tiriyey dirkaba wuu ka dambeeyey oo noloshii buu soo raacay oo ilaa maanta ayaynu u adeegsanaa nolosha soomaalida qabyaaladdu waa waxyaabaha maanta soomaalida kala irdheeyey ee geed walba iyo goob walba oo dadka soomaalidu ay ku nool yihiin lagu hadal hayo xumaheeda dugsi male qabyaaladi lama dugsado qabyaaladda ayuu gabyaagu leeyahay hase yeeshay maaha dugsi uha dugsi qurhan maahee waxbay dumiysaa buu leeyahay baabiis ah dugsi maalay qabyaaladii waxay dumisa mooyaane abwaanka kale ee cali sugule dun carbeed ayaa isaguna waxa uu lahaa dab iyo dhagaxlaskuma dhufteekaladhora dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowraay haddii dab meel uu ka baxayo dhagax lagu dhufto dhagaxu wuu sii firdhiyaa marka uu firdhiyana waxa uu ku baahiyaa degaano kale oo sii gubta oo sii olola gabaygaas amaba maansadaas cali saguulla dun carabeed dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowray oo lixdamada dabayaaqadoodii ku ekayd ayaa iyana waxa ay iftiiminaysaa arrintaa hore uu cabdilaahi suudaan timacadde ka hadlayay oo qabyaalad iyo markaasi maamul xumo isla falgelaya ayuu tilmaamayaa haddaynu hore uga sii soconno baydadka maansa kumahmaaha amaba gabay kumahmaaha ee sugaanta soomalidgaar ahaan gabayada waxaa laga Suganti, hore, e haid, e Hiligi, reisei, wa soo helayaa sugaantii hore ee sooyaalka ahayd ee soomaalida xilligii ka horreysay waayadii ay soomaalidu gobonimada qaadatay hadii aynu soo qaadano matal ninkabwaanka la ohan jiray saahid qabaan ilaanaxariisti jannaha ka waraabiya waxa uu lahaa muslim kuma cabiidsamo wallown madaxa kaagoyni waa beyd kamida gabay dheer oo qiima leh oo inka badan boqol ba sano imika afkiisa laga qaaday saahid qamaan waxaanu markaasi gabaygaasi ka beydkaa ku jiraa tilmaamayaa in si kasta oo qofka aadamiga ah loo khasbo loo silic dilo loo labadibleeyo xoog iyo cadaadis loo saaro loo dilo loo xidho loo cagajugleeyo inaanu cabiidsami karina mar uun ay gaadhayso inuu hilayga gooyo oo uu dagaalamo oo markaasi wixii ka hor yimaadaba jiiro muslim kuma cabiidsamo wallan madaxa kaagoyni maanta weli waxa aynu u adeegsan karraa noloshiina qaybo badan oo ka mid a haddaynu dib ugu soo noqonno kuwa casriga ah waxa aynu soo qaadan karraa ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya ibraahim garhle waxa uu yidhi magacaagu yuu noqon mid xumaanka marakaca waa beyd ka mid a maanse dheer oo ulahaa abwaankaasi geeriyooday ibrahim gadhle ilaahay naxariisti jannaha ka waraabiye magacaagu yuu noqon mid xumaan ka ma ka marakaca bal ka waran marka magacaaga la soo qaado ee la ogaa ee la yihahdo waa hebel haddii xumaan lagagu xasuusto oo layidhaahdo alla waa kii tuugga ahaa alla waa kii qabyaalada badnaa alla waa kii xasarada badnaa alla waa kii waa kii waa kii magacaagu yuu noqon mid xumaanka marakaca baydad kale waxa uu ku lahaa isla gabaygaasi oo iyaga qudhowda aynu u adeegsan karro kuwa aynu ugu yeedhnay maase kumah maaha maskaxdaadu yay noqon maqal lagula leeyahay maqalku waa ninka baycal mushtariga ee dukaanka yar haystaa meesha uu lacagta ku gurto maqal baa ladhaahdaoo maskadaadu yay noqon maqal lagula leeyahay yaan toman muftaaxiyo lagu furan masaabiir waliba maqaloo qura maahe yaantuugu soo dhicinoo boqol muftaax iyo weliba masaabiir lagu jabsan waa maskaxdaadii adigu aada iska lahayd inaad ku fikrto wax ku qabsato wax ku hindisto yaanay dad kale waxba ku shuban buu kuleyahy runtii waa awooda ay leedahay gabaygu uu leeyahay amaba maansadu gaar ahaan kuwanaynoogu yeedhnay maansa kumahmaahu khadka telefoonku waaynoo furan yahay wixii aaraa iyo ra-yiya ee ku saabsan mawduucan aynu caawa ka hadlayno halkan ayaynu markaasi ku qaadaadhigi karraa haddii aynu halkaa kasii soconno waxa aynu soo qaadan karraa laarsa a aaimal ire waa kami aharaawiis waxaa laga hayaa ragow kibirka waa lagu kufaa ka hala ogaado kibirka iyo guudarooyinka ka dhasha ayuu ka tirinayaa gabay dheer oo meel mahwiya oo laysku soo baxay ismaaciil mareel looga yeedhay oo laysugu yimi oo layidhi gabay nin magac iyo markaasi xoogba lahaa ayaa munaasabada ku shaqo lahaa dabedna wuxuu yidhi waan gabyayaaye inaan waxba la yeelin hala-ii hala ii damaano qaado didna waxaa laii waba lagu yeeli maaye gabay gabay dheer buu tiriyo hogatusa oo u caalamka oo dhan ilaa bari ilaa galbeed meel walba soo maray iyowixii ka dhacay wixii nin kibray adduunka soo maray e hadana ku foos burburay adduunka guudkiisa iyo kibirku inaan waxba markaasi qofka u tarin u halligo ayuu sheegaya waxa markaasi laga dhaxlay o maanta aynu ku halqabsanaa raga kibirka waa lagu kufaa kaahala ogaado mrkso larko nin xisbidaa oo kibraa oo dad ku kibraya haday noqoto waaxid iyo wadar kay doontaba ha ahaatee ayaa beydkana la istimallasoo aad waa in ka badan sanadood ayuulaaa markira ahad mal mire ilaa maantaa weli wu jira nolosa soomaalida waan ku jiri doon kama aihadii aynu soo qaadano maxamed ibrahim warsame hadraawi waxa lahaaisn inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli inta maskaxdu aradan tahay oo maanka gaajo hayso aqooni ka maqan tahay garasha ka maqan tahay guuli waa weli oo guul lama gaadhin ayuu lahaa mar kale haddaynu soo qaadanno jaamac guntan isna waxauu lahaa mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan had iyo goor soomaalidu qabaa'il bay u noolayd qaab reer guuraaya ayaa dadku ay su sin iyo feer deganaan jireen deedna reerhu waslayn jireen waxaana lasugu muruq sheegan jiray sida loo kala badan yahay hase yeeshe badnaantu waxba ma tari jirin hadii markaasi uu kibirka iyo isla weynudu badan tahay markaasulahaa mintit faraya midhhii bataa kama macaashaan haddii aynu soo qaadano dhinaca sugaanta xagga afka iyo hinca saxaafad bay ahayd oo waxay ahayd wargees buu ahaa gabaygu

u ereygu leeyahay afgu leeyahay hadduu qoran yahay iyo haddii la hadlayaba iyo inuu wax ka bedeli karo nolosha dadka xumaan iyo samaan kay noqotaba ayuu abwaanku markaasi halkaa ku asteynayo maanta weli waataynu adeegsano ee aynu nidhaahno afku wuxuu la xoog yahay maqliga xawda kaa jara li k waaabdhinaca aqoonta waxaynusoo qaadan kartaa cabdulaahi qarshe oolahaa aqoon la-aani waa iftiin la-aan marka aad maqasho aqoon la-aani waa iftiin la-aan uma baahnid inaad wa kale sii raaraacde waad garanaysaa miisaanka iyo ribnimada eregaasi ama beedkaasi u ku fadhiyo iyo halka uu markaasi daaran yaxay dhinaca baqaska iyo in laisliido iyo in libta dadka la qariyo waxaa lahaa maxamed nuur fadal ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya lahaa birina halla aasee nin raga baqaskii waa ceebe waxaynu soo qaadayna markale ku noqonayna saahid qamaan waxa uu lahaa muggii weel ma dhaafee allow mooskayo aanjebinin muslimkuma cabiidsmo wallown madaxa kaa goyn baynu hore u soo marray kiibuu daba socdaayoo lagu xoojinayaayo waxaa laleeyahay qofka aadamigiihi in buu kari karaa inbuu dul qaadan karaa in buu cadaaladdarro u dulqaadan karaa inbuu cadiigsi u dulqaadan karaa inbuu dulmi u dulqaadan karaa hase yeeshee mar mararka ka mid a waa ka kaca gadooda ka dagaalama ka dhiidiya ee markaasi wixii guudka ka saaraa iska tuur ka gelgisha markaasbuu lahaa muggii weelma dhaafo ee mooskayaan jabinin koobkaasi inbuu qaadaa inta uu qaado in ka badan hadaynu ku shubno way daadanayaan xamilka dadku caynkaasoo kale ayuu ka dhigan yaho أيوة أبوان كلية هاي مجيو المدع في علو موس كيان شبيني سلام عربي سوانتي سو حالة هلا إن آد أبدا أو قبل كمهما أو مالين والبعين أديك سنو أو قبل يعين كسر قاضن وحولها نل اسمه سمان ل... سمان ده بس سمان سمان له هي هلي نكسته أو حسبته أو طرق يحوك iyo awood sheegta wakhti baa u run sheega runtaa ayaa ka daba timaadda oo deedna adduunka guudkiisu ku foos burburaa imiseynu naqaanaa oo u soo joognay hebelo xoog badnaa oo adduunka ka calanwallaynayey oo si yaroo fudud maalin iyaga oo aan kuma talogelin u dhaafay tusaale uu soo qaado qadaafigii shalayto hidder baa ka horreeyey inaga guudkeena qaar badan baa jiray oo dee inagu dul koos <laughs> burburay markaa waxa ay abwaanadu had iyo gooraale ka hadlaan nolosha ayay saameyn ku yeeshaanoo gabaygan ayaa kamida aynu qadak aluubixinay ayaa ka mid a ama gabaykumahmaaha haddii aynu soo qaadano qaar kale wuxuu lahaa lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada reerkoodii ama inamadii ayuu farayaa dhiiri gelinayaayowaa xiliyadi reer guuraaga o waa filaya gabayga inulaa ni loohan jiray faarxafi dadka qaara waxaydhahaan nuur jiir baalahaa laakiin waxaa filayaa inuu ahaa faarafi ninka gabaygaa laga haya djooli alkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada yani wuxuu farayaa uu leeyahay mar kasta haddaad lix tihiin iyo hadaad kayari ka badantihiinba culi joog noqda waa xilligii hore ee reer guuraaga haddaynu soo qaadanno sayid maxamed cabdilla xasan oo madax u ahaa daraawiishtii geyiga soomaalida muddo dheer halganka hubaysan ka waday ilaa kuniyo sagaal boqo iyo kuniyo sideed boqo yosaaalysaaailaa kuniyo sagaal boqolyolaaak intii aanu jabin ka hor suugaantiisu runtii waxaa laga dhexilayaa tuducyo badan ama baydad badan oo gabay kumaahmaaha laftrkoga soo gelaya haddaynu soo qaadano kuwa ugu awooda badan waxaa ka mid ah musuq maasuq soomaali waa mheradeedii musuq maasuq soomaali waa meheradeedii musuq maasuqa iyo nolosha soomaalidu sida ay u falgaleen baynu maanta ka wada dheereegsannahay xiliyada horaantii qarnigii hore dhammaaday markii uu sad maxamud abdilla xasan ilaahay naxriski jannaha ka waraby intaa lahaa waxaa kuu soo baxaysa ildheerida iyo markaasi doorka abwaanku nolosha kulahaa iyo sidau uga horeeyay dadka intiisa kale berigaa inayna musuq maasuqba aada loo aqoon baa laga yaaba laakiin maanta uu nolosha ku baahsan yahay ayaynu fahmi karraa awoodda uu kuleeyahay nolosheena musuq iyo awoodda amaba u leeyahay gabaygaasi mar kale sayd maxamed cabdilla xasan wuxuu lahaa maandhow axsaan lagama tago eed hadaad fali kollayba haddaad eed samaynayso oo aad dhibaato gelayso ha iswada dhiibin waxla hadh ayuu leeyihi ha noqon mid aan waxba hambaynin waxreeb maandhow axsaan lagama tago eed haddaad fali qaybaha aynu ka soo hadallay ee maansaku maahmaahu waa hal tuduc oo keliya dushaa laga wada hayaa inta badan soomaalidu meel kastaba ha joogtae ereyada gabayada noocaas oo kale ah ee aynu intaan kasoo qaadannay oo fara badan oo qaar kaloo badanay jiraan oo degaamo kaloo badan oo waddanka kamid a laga isticmalao dhulka somalidu degto waxaa loo adeegsadaa nolosha maalinlaha ah marba halkay ku habboon tahay baa loo helayaa erey gabaykumahmaaha waa wuu riban yahay wuu cuddoon yahay macno weyn buu xambaarsan yahay uma baahna faahfaahin dheeraada halkaa laga hadlayo maamul xumo markay timaada iyo cadaaladdarro waa rag cadaalad waayaa sidii cawshakalaya aynu soo maray qabyaalad iyo aayadarradeeda dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaani muslim kuma cabiidsamo walown madaxa kaa goyni maa markay timaaddo nin hanjabaad iyo dictaytornimo iyo keletalisnime iyo xoog iyo la yimi maxay ahay to inuu wax gumaado ama waxlaayo ama waxxidxido sidii mahmaahda oo kale ayay nolosha uga mid noqdeen maahmaah maaha laakiin waa gabayo gabay sidii mahmaahda ula falgalay nolosha oo markaasi riiq dheeraaday muddo dholosha ku jiray deedna dushaa laga hayaayo marka ay ku soo hormaraane arin arinkaas qabanayaa yimaado baa beydadkaa lasoo qaataa waxaa jira oo aynu qaadan doonaa baydad kale oo iyaga laftoodu kuwaa ka ballaadhan oo halkan uu halka beyd ka yahay baydad laba ilaa saddex ilaa afar israacayoo iskaashanaya oo gabay ka mid a oo iyaguna macnihii xambaarsan ayaa jira weli waxaad nagala socotaan t v-ga star barnaamijkeenii baadiso oo nucaawa ku soo qaadanay gabay amaba maansakumaahmaaha sugaanta soomaalida khadka telefoonku waynoo furan yahay daawadayaashu way nagala qayb qaadan karaan barnaamijkeena iyagaoo nagala soo xidhiidaya telefoon namberka ibir laba ibir saddex sadex sagaal toddoba laba ibir sagaalshan بروح ذا يا إيه فرشحني ماذا كسركو وحابب يدك آسفة فوضوي يعني سود وانت فهمك احنا انت مرقع جيد كالتالي لقاو الله ليه هذين الصلاة وسوق هذا ديناء منافقة توكلين قم انبلحني ايي نسوق هذا كره بعد ذي نيم بأكلة ديدا لا كابداني عن دون هين انا تحسنت دين ابيت كاي dadkuna moodi duul wada dhashoon waxu daxsooneyn yaa salaam baadidu markay xoolo kaa lumaan ee aad wax weydo in badan baa ku hareera yaacda oo abwankul way kula doon doonaan haddana uurka ka jecel inadn helin baadidaa kaa luntay dadkuna ay moodayaan inaad walaala tihiin oo asxaab tihiin oo wada socotaan oo wax isla qabanaysaan

oo aada sugtaa adiga iyo ubadkaagaba waxbay yeeshaa ayuu leeyahay saahid qamaan iyo mar kale rag waxaan ku maamuli aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay oo tollima meerta noo tahae masallaha ninkaanii dhigeyn midig ma saaraayo ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho ayuu lahaa ilahay nris janlaa ka wraaba bal fisada xooganaanta ereyadaasi ay leeyihiin rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi waa cadaalad sinaan rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi masa inaanu nahay oo tolliba meerta noo tahay noloshu waa meerto bowdo rag maalinba mid baa qaawan ayay soomaalidu u odran jirtay maanta haddaad wanaagsan tahay berito ayaa waayuhu kalikar maanta haddaad xun tahay biri baad wanaagsanaan kartaa marka waxa uu leeyahay rag waxaan ku maamulayaa qaanama ku maamusi mase inaanu nahay oo tolima meerta noo tahaye masalaha ninkaan ii dhigeyn midig ma saaraayo ninkii aniga iga maarmi karaa uma muraad yeesho ayuu lahaa saahid dhinaca diblomaasiyadda marka dib loogu noqdo suugaanta sooyaalka ah ee soomaalida waxaa la tilmaamaa in ilaa hadda inta la hayo gabayada soomaalida gabay uu lahaa ugaas nuur ugaas faarax ayaa ugu duullamaasiisanaa oo ugu siyaasisanaa marka la eego dhinaca nolosha casriga ee maanta lagu dhererayo waayadaasi hore waxa uu lahaa allahayow ninii daran maxaan daafta hore sayxshay ninii daaqsanayana maxaan daafidow kariyay jidku nimaanu doonayn maxaan <muchan> hadalka deeqsiiyey ma degdega ee xaajada eh. maxaan ugu dulqaadyeeshay waa diblomaasiyad tii ugu sarraysay ayaa la odhan karaa dhinaca reer guuraaga iyo beelaha soomaalida had iyo gooraale waxaa ka dhaxeeyey xafiiltan iyo isxifaalayn iyo halxirhaale iyo markaasi in suugaan laysku xido laysku gabiyo markaasi oo laysku dhaleeceeyo amaba si kale haddaan hadalka u dhigo lagu halxidhaalaysto casri hore oo qarnigii inminka muddo qarni iyo badh laga joogo ku siman ayaa nin ducaale dheer nin ducaale dheere laydhaahdaa u gebiyey waxa uu u gebyeyey salaan carabey oo xilligaa isku waqti ahaayeen san ayaa sida la weriyey u dadabtabt dadabu gurdoon tagood ddau dadab markaasi loo sameeyey inan la siiyey qoyska uu ka soo jeedo ducaale dheere dedna waxaa dhacday in muddo la gaajaysiiyey oo l balsamarkiisi dulqaadkiisi aan eegno salaan carabi markii uu muddo qhatanaa salaan ayaa la yidhi ayuu aadkaysan waayey oo u hadlay ducaalo dheere wuu gebyey oo wuxuu yidhi baa layidhi siddeeddii cishaba waa intuu sahanku laalaaye waan soo sidnaa xeeh xeeryihii dabaqu saaraaye iyo doorsal fududaa wuxuu sugaya muu dhowro mahmaahda waxaa noqotay oo lasoo qaataa iminka oo gabay ku mahmaaha

daarood siduu beri ahaa loo dad qalatooye waa halku dhigyo sidii maahmaahda noqday oo gabaya ah oo gabay ku maahmaaha oo maanta nolosha weli loo adeegsado haddii aynu soo qaadanno mar kale ku noqono salaan carabi oo ka hadlaya da-da iyo qofka aadamiga ah muddada uu jiro dhallinyaronimadiisa iyo doorka uu nolosha kuleeyahay iyo marka uu waayeeloobo iyo saamaynta ay taasi ku yeelato naftiisa waxa uu lahaa nin labaatan jiray iyo adduun way legdamayaan nin yaraan ku loofaray wuxuu lumiyey raacdeeye waxaan luqunta ka hor u taagi jiray liicday adhaxdii waa nin labaatan jiray iyo adduun way legdamayaanee tamaanta nool ee hogatuska ah ee ninka dhallinyarada ah iyo adduunku loolanka ka dhexeeya ayuu tilmaamaya dirier warsame ayaa waxa uu lahaa muslimnimo ninkan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu qaado oo maga santaa dhaama todobaadtan sano ka badan ayaa gabaygan laga hayaa walow gabaygan markii hore lagu tilmaamay inuu lahaa cali jaamic haabil haddana waxaa la caddeeyey inuu dirier warsame lahaa waana xiligii daraawiishda muslimnimo ninkaan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa gaal maxasta kuu qaado oo magasantaa dhaanta waa gabay nool maantu nool yihi marka aynu ku dhareerino boqolaalka qof kumanaanka qof malyuumaadka qof ee dhulkoodii ka soo qaxay iyado oo dad muslimiinihii madax ka yihiin ee yurub yimi iyo waqooyiga america iyo austrelia iyo kanada iyo new zealan ee maxastoodii iyo caruurtoodii iyo maatadoodii la soo qaxay marka gabaygan la tiriyo ayaad noloshiisa gabaygaas dareemaysaa iyo awoodda uu leeyahay muslimnimo ninkan kugu dhaqayn muuminnimo khaasa gaal maxasda kuu qaado oo magasantaa dhaama raaga ogaas haddaynu tusaale ka soo qaadano waxa uu lahaa kolay xaaskiisii ka geeriyootay oo aada u jecla kob abaarahoo dhexe miyuu koore ala meelay kubmiyaan ka jabay biixiyaankabaya loo haynin xalay kololo aygiima ladin kamil reerahuee cabdigahayr oo ka mid ahaa suganyahanka xilligii dagaalkii labaad ee adduunka labadii dagaal u dhexaysay kuwa ugu afka dheer ayaa waxaynu ka soo qaadan karraa isna tuducan gabay kumahmaaha noqday cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaaye caruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhamee ama caanaheed dhammee waa dulmiga iyo cuqubada iyo xaqdarrada iyo cadaalad darada iyo xatooyada iyo musiqi iyo tuugada iyo xoolaha xaaraanta ah ee ubadka lagu koriyaa أما نين كوبا أما قف كوبا جلا سيدا أهرين يا هرين أيه أيه ده بس عطر تشيل كتشيل أيه أيه يوسف يوسف جوجش أوه واجي أفراد أما الله بعد أما صدق حد أما بها أما أدي كوبا عقوبة آت سماي سا وح أيه أوكي سماي سا ده شاد أدو أدو آسيسو

ma yeesho oo ma helo oo lagama soo dhex saari karo beyd culus oo gabayga intiisa kale isu taagi kara suugaanta noocaasi ismaaciilo waxay ku jirtaa suugaantii soo yaalka ahayd ee ragga odayaasha ee hore ee salaan carabey ee saahid qamaan ee faarax nuur e nuur e afey ee haddii bahayid mayaalahaa تاه سيد محمد عبد الله حسن رقا هراء ووناية سويال كهاي دعوتي هراء هاي سوينت رجع وصلها سوينت هو دوي كبر حنو ولا جهل يا سوينت أنت بيع عصر سيدي أنا وحكتي بحاي إسماعيل هو ولا جهل يا يوم مثل علي سقولي دون عربية وكله عبد الله سلطان تما عدا وكله محمد إبراهيم ورسمة هدراوي وكله هدي عن سوقاتو

elalahaa barwaaqiiyo guul baa la gaarayaa taliskii clitaliskaha wuu dhacay markaasuu kacayaa gabay buu tirinaya markaasuu ley inta maanku gaajaysan yahay guuli waa weli yacnii inta garasho maqan tahay oo qofka aadamigiii aqoon iyo garasho uu wax ku kala qiimeeyaa iyo qiimayntii ay ka maqan tahay guuli waa weli guul la gaari maayo waxanu soo qaadan karraa cali suguullo oo kale dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowra waa dhowr iyo toddobaatankii nin agoon ku xaday qalin qaaxa kama fogaate nin agoon ku xaday qalin gora uqaamaogatgooray ku qaraxdaba qaaxa kama fogaato waa raggan dambe ee sugaanyahanka ah ee casriga nool ee gaariyaleh ee xasan genayle ele maxay ahayto sangub le xuseen e, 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 aw faarax leh dhammidood waa laga helayaa erayo gabay kumaha maahaasia oo sugaantooda ku jira oo ka buuxa اسماعيل واخا له سؤال اما اراك له ميرس بغى يقنع سيوا انك فرح سنحاي اديك يا تي في ستارنات برنامج سلامه يا اسماعيل وانا مغين محانبلينيا اسماعيل وانا كاخذ السلامه يا حنبليدنا واكعودوني انا وانت كران تكران وحنا اسكو دي دونا ان برنامج كان يا برنامج كدا كراا لا ميدكا تي في ستار وبا هي اي هلكودا كصون دونا وليبا انو سيتاين دو نو مقال يا موقال با mustaqbalka fooda inagu soo haya haddii aalla idmo adiguna xidhiidhkaaga aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay malaasogasta habeen kasta oo salaasa ah saacaddu kolka ay tahay sagaalka habeenimo ayaa barnaamijkani hawada soo galaa oo aanu jecel lahay inaanu aaraada iyo afkaarta isku dhaafsanno dhdaawadayaasha kala duwan ee adduunka markaasi jooga

galbeedka magaalada london weli waxaad naga dhegaysanaysaan ama naga daawanaysaan a t v-ga star barnaamijkeenii baadiso oo aanu caawa kusoo qaadannay saamaynta iyo awoodda gabay kumahmaaha soomaalidu uu sugaanta iyo nolosha soomaalida markaasi ku leeyahay waxaynu kasoo tibaax bixinay in abey hal beyd ama tuduc oo maanse dhan ka midihi uu xambaari karo ujeedadii iyo nuxurkii maansada uo abwaanku markaasi ka lahaa baydadkaasi ama juducyadaasi waxaa loo adeegsadaa meelaha ay nolosha markaasi kaga quman yihiin marka ay la gudboonaato goobaha dooda iyo wadahadalka amaba gorfeynta guud hadka telefoonku waynoo furan yahay isago oo barnaamijku gebageba ah oo imika gebagebadii aynu kusii siqayno haddana inta wakhtiga inooga hadhay laba saddex telefoon waynu ka jawaabi karraa amaba waynu eegi karraa ra-yiga iyo talada ay daawadayaashu inagu soo biiriyaane markaasi ku quman barnaamijkeenan baadisooc gaar ahaan kan aynu caawa markaasi kaga hadlayno gabay kumahmaaha suugaanta smaalida hadka telefoonka ayaa haatan nasugaya oo qof ku jira salaamu calaykum soo dhawo halo asalaamu caleykum waanku maqla si waan ma maqlays

a taariikhihii dadkii hore iyo magaraneysayanadeni waaweynaha kusoo qaaateen ba caawa soo gudbiseen waana idinku hambaliya barnaamijka waxaan ahay taageerayaasha aad ugu xidhan mxuu haye star t v waa tahay marka de waxaan doonayey niy o inaad i yala macnayso mel ya fayay soo dhawow soo dhawo iisheeg meesha walaal waxaad ii macneyneysaa haddii ilaha ka dhigo gabaygii ahaa muxu haye gabay madhowtolo aada lahayd halka aada lahayd nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyyya waa salaan carabey nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacde ha x nin labaatan jiray iyo adduun way lagdamayaan nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacde yacni ninku markuu yar yahay ha wax badan baa ka luma oo hadhow to qoobameeya waan gartay xoog iyo xawoba way noqon karaan waan gartay xoog bay noqon karaan oo xoolay noqon karaan oo xaway noqon karaan hay hay intaba dee wuu ku loofari karaa oo ninimadiisuu ku loofari karaa xoolihiisu ku loofari karaa waktigiisu loofarku waa wixii lagu ciyaaro lofar waan gartay aa wan gartay waa ad kaloomasa

dee barnaamijka noo sii wadaan baan jecelahay oo aanu ka faaidaysano waxaanu nahay dhalinyarada aadka u jecel magaraneysa barnaamijyadiina sida faallada work o kale barnaamijkan kale imika aa waa soo kordhiseen oo kale barnaamijyo aa sportsa o kale markaa barnaamisyo fiaa kusoo kordhisaan teeda labaadee t ctar intaanu daawonay wax madaalla iyo wax mataajila kumaa arag wa tahay markaa waxaa doonaa dee tala anu siino <muchas> oo masaajilooyinka <muchas> iyo hadday <muchas> heesai noqoto hadday <muchas> riwaayadii noqoto hadday <muchas> ay waxyaabahi kale ay noqoto o aa kusoo kordhisaan oo dadkii magaranesa sidee bulshadii ay ugu xidhnaato oo bulshadii ay magaranesay ay bulshada ina bada waxa jecesha intertainmentg jeceshahay masaajilooyinka iyo heesaha iyo waxaasa jecesha t v ka t v cusub yahay waayanama ka horeysa a t v ka wax cusub aa keentaan oo magaranasay dadku magaranesay ay u riyaaqaan wan gartay

iyo abwaankayaa weynay abwaan maxamed hadraadi hadraaw wasame wwa insha allah waxaan jecel laha inay ku dhegaysanayaan amaba ay ay firintaad u gaadi doonto wayyaada baad u maadsan tahay cabdilqaadir xasan oo kasoo hadlayay wadanka talyaaniga ayuu kaasina ahaa waxaynu weli ku guda jiraa barnaamijkeenii baadiso oo anu caawa ku soo qaadanay gabay kumahmaaha sugaanta soomaalida

دارمشتات واتهاي هرت برنامج كم برنامج آدو ونعكسن وبرنامج وعي جلين يكوبين لنا عم سكح دقاسة السوغان تا يهدها يدقن كسومالي دو إليه أما ما سحى النقطة أما جبه النقطة وحيابها أي نكفى أنه أولاها يهدها ينوسي واتهاي عبد الغادر وما أنت إذا كان عن أنت بدن سوغان مركي النقطة عربها أم باي نجاح الرهيا لكن سؤال شعرنا نسويدي وحيت هاي اه إن بدن markii taarikhda soomaaliya laga sheekeynayo ama dhinaca suugaantu ay noqoto ama dhinaca mxuu ahay soo jireenka taariikhyaha soomaalida markii la yihaahdo inta badan ma dhaafna lixdanka ama xiligii gumaystaha haddaan u badanna xiliga axmadguray baan dhaafnaa nd isku tagteen qoraayaasha marki mxu ah soomaalida aad tihiin ama mxuu ahay dadka abwaanada aadka ugu xilka dheer muxuu ahay arimaha soomaalida oo kale yani geyga soomaalida dhul ahaan iyo dad ahaan taari

oo sida halka ay taallo jawaabteedu loogu dhaadhacaa aanay sahlaneyn oo barnaamij iyo laba iyo su-aaltoona aan lagu soo koobi karin shaki kuma jiro waan kugu raacsanahay in jiritaanka ummadda soomaalidu uu e, -e, -e ka fog yahay labadii qarni saddexdii qarni iyo afartii qarni ee u dambeeyey taariikhda oo waxaynu odhan karaa dee raadadka taariikhyada la hayaa way ka gundheer yihiin kuwaasi o tobannaan kun oo sannadood bay salka ku hayaan hase yeeshee koleyba barnaamijkenan caawa waa arrin u baahan in loo gol yeesho oo hoos loogu daadego waxaana inta aan anigu ogahay jira rag qoraa ah oo iyo aqoonyahan oo soomaaliya oo runtii amuuraha isku taxalujiyo oo baada oo qaarkoodna dhinaca afka ka eega qaarna ay dhinaca kale ee maxayd sinjiga iyo halka soomaalidu kasoo jeedo aay ka eegaan markaa taarikhda soomaalida ee duugan amaba aasani runtii xanuunkeeday leedahay oo de waxaabaa la hayaa in taariikhda soomaalidu ay ku taxmaysto faraaciintii masaarida oo ah halkii taariikhda aadamigbaxnimada aadamigubay kasoo farcantay ayay ku arooreysaa taarikhda soomaalidu iyada oo aan garac ahayn oo cidlo aan ka dhala la wadaagta astaamo badan iyo iyo isira badan

oo loo baahan yahay in taarikhdaa hore la raad raacaay o lso lasoo saaraayo la baaraa iyada oo taa macnaheedu aanay ahayn in la ilaawo tii ka dambeysay nu gacanta ku haynaba tanaynu caawa halkan ku haynaa lumaysa cabdilqaadiro oo iminka waxaa xaqiiqo ah in afka iyo dhaqanka iyo sugaanta soomaaliduba ay dibugurasho weyn ay sameynayaan oo barabixin badanay jirto oo hadday afaf kale noqoto hadday dhaqamo kale noqoto iyo hadday fikre kala badan noqotaba ay iminka docfaruur badan ka jiraa oo maanta waxaaba shakiika taagan yahay sideebaynu u badbaadinaa bal intanaynu hayno intanaynu ognahay kaba soo qaad lixdankii iyo wixii ka horreeyey xilligii gumaystayaashu dalka soo galeen intiibaa dayacan cabdilqaadiro aada iyo aad baan kuu salaamaya su-aashaadu waa mid cuntamaysa waa mid u baahan in inininin ininin laga xidigiyo oo aqoon-yahanno iyo

aynu ku bixinay maanso ama gabay kumahmaha sugaanta soomaalida iyo saameynta ay ku leeyihiin nolosha dadka soomaalida hadka telefoonka ayaa qof kale markaasi ku jira soo dhowo asalaamu calaykum waalayikum asalaam waraxmat ullah waxaa geed ka hadleysaa walaaliyo magacaaga sheekh axmed baa la yidhaahdaa axmed barmaham baan ka soo hadlayaa waxaweeya waa ingriiska waa yahay ولا أرتف برنامج كبرنامج أول في عويا وانكو وحنا برنامج الله بعنا ويا مقرت وانقرت إيه مرتدى صومالي ذا جبودي هذا كأن الله معنا دب الله حسوسيو أو أولي والله فسيراسيد هذا أدو فسيريسوك لن تري هذا وعينك وحنا هو مقرت أنا a ahlan wasahlan ahlan wasahlan waa waxa weeye waa dee badaadi baanu caawa ku jiraayey maxaad ku biiranaysaa barnaamijka ma la socotise ma la socoti ierayadan dadkaan erabixinta u baahan aniga oo ka hadlayya waxaan idhi waxaan gabay ba loo soo gilgilin gaabi dhirirkiisa gaabi dhirirkiisa murtidaasi gaaxda ee waxaan guluf ba loo aadin loo aadin macnaha gadoodayna kolay gurada loo geyni waa tahay dadku ba dadku garan bamaayaan badiiba ereyo guumoobe au celi alkaa dadku garanbamaayaan badiiba ereyo guumoobey ereyo gumoobey gabobey yacni haahe a guun manaa waad garduqoobe hm waxaa kaloon idhi macnaha haddii uu abwaan daahir oo diinta garanayo diinta garanaayo caqligana ilaah ugu daro darajo dheeraade darajo dheeraada fasaxada haduu ku dulmaro aada abid ka daalaynin ka daaqayni dadka uu la nool yahay isagoo dadka uu la nool yahay isagoo macnaa haddii uu dardaarmo digniin erayo deeqsiiyo deeqsiiyo dadka dadku uu la nool yahay isagoo dawgii garanaayo dawgii garanaaya hadii uudada haddii uu dardaarmo digniin ereyo deeqsiiyo uhu daayartii markaas soo jirta ereyga duubaysay war tidiye haye hadday aydaquubaan masana dala kaluu beermo wtahay taarikha dowra iman waa la daabiciy waa la daabiciye dugsiyada <tariqa> duruus lagu dhigo diiran bay noqone diiran bay noqone afkaaga <tariqa> caana lagu qabay cabdilqaadiro waktiga o aada moodo inuu cidiidi inagu yahay ayaan inoo suurto gelinayynu maansadaa qiimaha le ama gabaygaa qiimaha le sii aan baqaadno annaga anna oo jecel dadka abwaanadaah ee sugaanyanadaa sida axmed oo kale inay barnaamijka nagala soo qeyb qaataan oo halkan nala soo fadhiistaan oo aanu muddooyinka soo socda insha allah falanqeyn ku saabsan suugaanta iyo gabayada

waad mahadsan tahay kolley dee barnaamijka inaa horusiy waddaan baan jelahay o manaha aanka soo q mar waba ma gara barnaamiku axmeda waa joogto habeen kasta oo isniin a waxle salaaseah caawoo kale sagaalka caweysnimo ayuu soo galaa hawada wad maadanthiin dadad amedsan tahayamaas man al

kol haddaanad geerida horteed geesiga aqoonin goblan weeye soomaaliye garashadaadi waa telefoon teleo hadka telefoonka ayaa lagu jiraa soo dhawo asalaamu calaykum calaykum salaam soo dhawo walaal halkaad ka hadleysiya magacaaga magaceyga maryan waaye maxaan kasoo hadlaa wadanka swiden swedhen maryan ay kusoo dhawoo xagibad sweden ka degantahay

dhaqankii dharkii dhaqankiiyo hiddaha iyo fardihii iyo awrtii iyo awr rarkii awrta iyoaad arkaysaa soo ma aha a aa ma llam insha allah maryaray waxaanu soo wadnaa barnaamijyo runtii ka hadli doonaa dhaqankaa isaga ah ee soomaalidu lahayd ee reer guuraanimada ku saleysna hadii ay noqoto qaabkii aqalka aqalka soomaaliga qaab dhismeedkiisa loo dhisan jiray waxyihii uu ka koobmaa uu ka koobmi jiray maacuunkii dhexdiisa lagu isticmaali jiray heesihii caruurta kuwii kebedda kuwii geela kuwii lo-da kuwii adhiga tibtiya mooyaha hararka marka la sameynayo kebedda iyo wixii la mid a maashaa allah waxa dhana rubno intaas rawaayadii barisamaadki iyo waxaasna soo daaya insha allah bismillahilkareim maryan taladaada waad ku maasan tahay waanuna qaadanay waana noo qorshaysan tahay insha allah bismillahilkariim

أما اللبن من وكل ده ده هي سبرة مش ك وقوة بسيرة قوة سبرة مش ككولة ودك كان الله أباها الله ما جرت وتهي وصح وتلفي عن عرور قدرة قربها عورت يا وحي ويدين يا أظن بعويست وتو يا سلام وين جرتاي مركا وحوي وحنكو وعدت كي خرق <applause> وتاريخ نلاقي

دوكتا. يا سلام يا سلام يا سلام كيلا مركو دررن يحي لمن انتو لمن انتو تايه وحكا لولا درن ريا طبعا ما يا شعر ما شاء الله باي... ما شاء الله باي... مركو ح... آه ما مركو ولا هاي ان من وأخري أخري كره و معاها حتى والله أنا إتكسر و تباكي و حيقبها عن طي مصكح و هنير دقن خلبي و ناكسن و حيقبها عن طي الشيء ده من سلام قربي سيد محمد عبدالله الحسن و أحمد قري و يا سلطان تيم عبدالله يعني و كو ماذا أبسوق هذا طي عندني ده وحلوزة و كو ذكرين وكا هذا الكواكا و ماركا أنا أذير من فضلكم

aada baad u mahadsan tahay xidhiirkaaga iyo talooyinkaaga wax ku oolkaa intaba waanu qaadanay weli waxaynu ku guda jirraa iyadoo khadkii telefoonadu halkaa ana gaga xidmeen barnaamijkuna soo gebagaboobayo barnaamijkeenii baadiso oo nacawa ku soo qaadanay maase kumaah maaha sugaanta soomaalida haddii aynu barnaamijkeenna soo gabagabayno waxaaynu kasoo hadalnay saamaynta iyo awoodda ay suugaanta soomaalidu ku lahayd dhaqanka hiddaha iyo nolosha soomaalida waxaynu arkaynaa in taariikho fog oo boqol sano ku siman gabayadii la tiriyey ilaa maanta inay ka dhex ciidaminayaan oo ay macno iyo qiimabo ku leeyihiin nolosha soomaalida dhexdeeda barnaamijkeenii baadisooc ayaynu caawa intaasi kusoo gabagabayn doonaayey annaga oo toddobaadka soo socdana idinku hayno halkan xirmooyin kale oo ka mid ah barnaamijkeena baadisooc aannu ku eegi doono halkudhigyada halhaysyada iyo halqabsiyada afka soomaaliga iyo markaasi howraarihiisa waa barnaamijkeenii baadisooc oo idin ka dhegaysanayseen t v-ga star xarunta uu ku leeyahay magaalada london waa maxamed baashe oo idinleh habeen wacan oo wanaagsan dhammidiinba intiinii nala daawanaysay barnaamijkan iyo intii nagala qayb qaadatayba

magaalada roterdam ee wadankaasi holand waxaan kale oo u mahadnaqayaa dhammiba barbaarta caawa rag iyo dumarba dhinaca farsamada daadihinaysay barnaamijkan ee iyana halkan markaasi kasoo gudbinaysay codlaliyaha amaba barnaamij baahiyaha halkan barnaamijkan baadiso waa sidaas iyo assalaamu caleykum waraxmatullaahi wa barakaatu